السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعنو ولكن صاحب بيال ميل كستوى دوني ديكا شوكتان بالقصر وادا عيارها يوم مانتا واركي قدن بيكو بدعاكتو ونسوق هذا الدونايو أوي كوتشران عيارها عاول عيارة يو تشيلسي أو حدا قد بيتي لسوق يو كوح والبوال لسو أركي كوة تضبات كان عياري أرسنال حوغا حال كذا ليفربول لكن عاوة تشيلسي ما ريشكو حينا تشيلسي يو حي عاول لاي من كرتو إيش اللغوة ده يو حدا با عيار تعاوة يو لبا عياري حالي فرسكو نعما نسوق هذا دون نايو باريسي تشير ماني عيارتو قوض الروسة لغوة ده تحي يو عيارتو قي لا عياري دربي كولن كي مرسل يو بار يو نوكل جدو بيش جيوان نسوق هذا دون نايو iyo arimi ugu dambeeyay kala ibsigu ciyaartooga maanta iyo warbixin kale oo caalami iyo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa asxaabii ummadan ugu tuura subscribe ka noosara channel ka si aad u weeshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga maalmaha aanu wara sabab dilay asxaabii meel kasta oo dunida ka joogtaano bal ciyaarihii baanu qax ka sii doonaa kulay ya Everton waa laga yaabayo Everton umadida lama haysa karo wala sanadka Premier League wala soo dhigtayo ya Allah saxiyada cusub uu keensaday ninka lagu magacaabo Ancelotti Ancelotti rigi soo u dalbaday Ancelotti rigi sibu dalbadayo waa laga yaabay waxay xalay sameeyaan ya Alan Ahmed kutur wayan Allah Alana Alan Allah muhburiyad dib badan yahay Alan Gorman soo arkay ka wadan qatar badane Alan Everton iska jooga lagu leeyahay walaa Alan wax kale wayan James waa laga yaabo qudhiisa shal wuxuu sameeyaa maskaxdiisu waa kala go'da ninka kan horumu ka shaqeystay shal iyo bandhigiisa aad baa loo dhacay iyo Abdullahi da Kore oo aan sidii kale qatar badna saddexdiisa ay kuwan sameeyeen shalay ciimadoodu lama haysan karin oo Everton waa laga yaabo shal iyo aad ii aad bay u qatar badnaayeen hadaba James Rodriguez ayaa noqday ciyaartii ugu horeeyay ee ugu yaraan shan fursad abuura ciyaartiisa ugu horeeyay Premier League tan iyo Alexis Sanchez laba kun iyo toban iyo afartii tan iyo laba kun iyo afartii maanu dhicin nin ciyaartiisa ugu horeeya ciyaaraya ee shan fursad abuuraya Premier League Alexis Sanchez baa ugu dambeeyay laba kun iyo afartii isagoo Arsenal ah marka ninka kan wax kale wayaano ya marka Everton wala Everton ninkii sanadkan ku soo sirmayo Everton balaay noqotay Ancelotti saddexdiisa saxiix shalay way naga yaabsadeen mid kale Vardy baan arkayo isaguna laba gool dhaliyo laba darbajista dhaliyo laba tar rigoor buu Vardy ka dhaliyay Premier League Jamie Vardy ayaana hadda haysta Premier League goolalka badan intuu ka dhaliyay Premier League Drogba waliba ku kulma ka yar intuu Drogba ku igu qaadatay in ka yar bay Vardy ku qaadatay waxa waxa dareemaysa Jamie Vardy in wax kale yaayo dadka ayaga shaqo rabeen oo ciyaartay iyo kala soo qaadanin muyaane kooxaha waaweyn war Vardy aan ku jira labada sano lagu cunbadan kara oo yahay ku shaqeyn kara ee dadkan wax ma arkaan yaa qay kooxaha waaweyn ee Ingiriiska jooga markaasii kuleen wax gool noor dhiban laanahay Jamie Vardy boqol iyo shan gool ayuu Premier League ka dhaliyay waa in ka badan Drogba intuu ka dhaliyay Premier League waliba gool waqti goolashan intuu ku dhaliyay kulmaday ku qaadatay 42 kulan buu ka sii yar yahay Vardy inta Drogba ku qaadatay kulmo badan ayuu ku qaadatay Drogba inuu 104 gool dhaliyo kanu 105 gool wuxuu ku qaadatay inuu dhaliyo kulmo ka yar Drogba intuu ku ciyaaray marka Vardy waa falar fakatayo waa naad qatar badan marka ninka shar wuxuu cadeeyay inuu mar kale u dagaalami doono goolinta ciyaaraha Premier League sanadkii hore isagu ku guuleystay macallinkiisa Roger Spana u rajeeyay ninka la yiraahdo Jamie Vardy inuu hadda u qaato sanad kale oo qurux badan oo inaba aanu caadi ahayn marka Vardy wuxuu leeyahay Maxamed Salaxo anigu waan soo socdaa mar kale haddaan saddex gool ku fardhisay maalintii ugu horeysay Premier League Leeds anuu shalay laba gool baan soo dhaliyay buu leeyahay wali lama kala harayay buu leeyahay marka ciyaari xal dhacbay kuwa ka ahaayeen oo marka Tottenham waa la garaacay wala Tottenham Maxamed Malahan Maxamed Malahan Tottenham iska galab galab wayaane war Mourinho ma sheen cirka kaga soo bixin meesha isku xuma taale marka Everton awood bay xalay sameysayo caawana waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan nimanka la yiraahdo Chelsea iyo Brighton baa ciyaari doono saacadu markay tahay 10 habeenimo Yurubi caawa daawashay ciyaartaas leedahay caawa u gambardhigashay ciyaartaas leedahay kulli Chelsea waa kasoo gudubtay wixii galab galabka isaf jirtay marka qarabka istiraada caawa kale marka tirado ciyaar sanadkii la soo dhaaf baan ka hadlayaa marka istiraada warni caawa Chelsea iska fiirsmaga istiraado waxa la arkay ilmo yar iskada oo bibi baad arkay Abraham iyo Mason Mount iyo Jersey James iyo maxaa wax leedahay waxaanu ma Jersey baa wax kala wasi waxa daawanaysa maxay Zuma iyo Timori iyo waxaanu ma Jersey baa daawanaysa baad isleedahay waxaan maxay waxaan isla wardaya hadii ba Jersey sanadka hore la yaabay jirtay sixiye yaani ciyaartooda galab galabka u ciyaaraya sanadkan cidii suuq inta loo furay bay ciyaartoodu daldashan u caawa tiba wara iyo ayaal rajin iyo caawa inay ciyaarta ciyaari karaan iyo Kai Havertz marka caawa 10 habeen imruu dhiman Chelsea daawashay leedahay Chelsea ciya sanadka kanu daawashay leedahay oo waa ka hadaba Adam Lallana ayaa ka hor iman doona laakiin Chelsea caawa oo ka tirsan kooxda kubada cagta ee Brighton Chelsea waxay u baahan tahay caawa inay guuleysto maxay leedahay toddobaadka soo aadan Chelsea Liverpool bays haya ah walla Liverpool toddobaadka dab wal isku dhagay runtii marka laydin garaaco idinkoo lacag badan suuq ku bixiyay Chelsea waa la caayi doona Liverpool
ليفربول واحد ليه دوران ما واحد بعد نوع عبسينه سنة تشيلسيا رنتي ليفربول حلل يا حال كبير وده اللي يدكو أركي تشيلسيا قدرت بدن ولا إنس خادم كريب الله ليفربول والدي بقى يدكو خدي دم الله خدينا مارك برايتون هذا من الأنا بقى عياري دونا مانتو عيار سوق ريسو عياري دونا تن إيه ديسمبر لبا كنت ما يسقال كيف عياري دونايو مارك سيد عصوب كحدو ولا أنا بقى عو عيار تشوق دور ما كون عياري دونا وينين دونا مشو شلس عيار توقي ذا كايا هافارس يا تيم وانا ايا لا فيليا لين ابقى لغوصو بلابي دونو يا رقا سنكيتك لين ابقى لغوصو بلابي دونو ما لا فيليا يعاوة هافارس الله ما قارم اياي انا عشاها كذب قبر كيو خلقان سبو ايالا وار مرة بقى هاي وريرين يا قاي الله سياج باسي مقا كوري يا قاي او طبات كان عياري موياني طبات كان دمبور تعسر كان ايقوا قبر كان مرك عيارته مغرب كما لا سوق ليسو عسر كسيري اما مغرب كيس وحسيري قويان دور كيسيري قويان وهزيج بعد صوت دم عياري دونا الله صحيح مع وحه والله جالس صارت كلام بدي ده ما يسكر يا غاي الله وحه صحيح مع يا لكن عو كي عفرس بكون راح يسير يسوي مقار كيسة وميسيين يعني كه وميسيين يا با هل كا تيم وانا ويسوون الشجوع نين احنا كسر قاضي كبدو الله بني مرة يستحني مرة يا لا بدنا نعو كوصل بالوضن يا عيارته زيج يا تشيلول ويدا وعين لكن اسمه عند بالله في ليه تيجوا سير بكون ديسو اسوي بريه متهو برا وكا يسوون عياري بالله ملاني يا بلوس جيس بالكويت iyo dhaawacyo ka soo laabteen oo halkoodu waa la eegaya marka runtii caaw cumad bay ciyaarta leedahay hadaba chelsea caaw markay kaliibsi ku bixiyaan 200 oo iyo 200 milyan ka badan markay kaliibsi ku bixiyaan caaw bay kooxdu dib u ciyaari doonaan hadaba kooxda chelsea ayaa caaw seena ku furan doonta ciyaartii ugu horeysa premier league ma ahan wax cusub in chelsea todobaadkii ugu horeeyay premier league isrinay ciyaarta wax cusub ma ahan waa markii saddexaad taariikhda chelsea ay kulankeed ugu horeeyay premier league u ciyaari doonta habeen isniina horey blue ya tiray laba jeer oo habeenka isniinku bilaabeen ama habeenka isniinta ciyaareen ciyaartooda ugu horeeya premier league waxay ahayd 2014 iyo 2016 labadii jeer ba chelsea waxay noqdeen champions oh malaha taariikhdu ya dib ay soo saxaysa ma dareemaysan waxa lagu leeyahay marka chelsea ciyaartooda ugu horeysa todobaadka ugu horeeya premier league marka la furo chelsea ciyaartooda ugu horeysa ciyaarta habeen isniina horyaalka waa qaadi jirtay labadii jeer ee hore sida chelsea ay u sameysay 2014 horyaalka way qaadeen 2016 horyaalka way qaadeen haddana caaw isniin bay ku furnayn ciyaartooda ugu horeeyay malaha waa dareemaysan marka aragto lacagaha badan ee kaliibsi ku bixiyaan iyo laacibinta Havertz iyo Ziyech iyo Werner iyo Chilwell iyo Thiago Silva marka aragto haddana isniin lagu furanayo saxiyadu wanaagsan yihiin waxa dareemaysa sanadkii saddexaad oo sadan inay Chelsea qaadi doonto Premier League taariikhdu waxay leedahay mar walba oo Chelsea ay ciyaartii ugu horeeyay horyaalka ku bilaabato habeen isniina horyaalku way qaadi jirtay labadii jeer hore way qaaday markan waa markii saddexaad taariikhda mid kale xagan la soo dhaafay Chelsea cumad baan u lahayn waxa laga badiyay 12 jeer baa laga badiyay maradu ka dhacday ya markaas waxa uu leeyahay Liverpool labadii xilciyad la soo dhaafayna waxa uu leeyahay labadii season la soo dhaafay Liverpool shan jeer bisa laga badiyay leeyahay waa markan idin leeyahay kooxaha kale wax badan baa la garaaco Liverpool wax ma hadh xadag oo la garaaci kale markan ku leeyahay waa sida ka laba season la soo dhaafay Liverpool laba jeer bis baa waxa la garaacay shan jeer baa la garaacay halka Chelsea sanadkii la soo dhaafay bis la garaacay xilciyadka horyaalka la garaacay 12 jeer waxina taas ka dhigtay waxa ahayd guuldarooyinkii ugu badnaa ee Chelsea xiliyeedka soo gaaray Premier League tan iyo la wareegida Abramovich 2003 dibay ahayd mid kale dhimanka Chelsea leedahay labadii ciyaar ugu dambeeyay ee horyaalkii sanadkii la soo dhaafay guuldarooyin bay ahaayeen hadii maanta caaw laga badi waxay noqonayaan saddex jeer guuldaro xirnay soo gaarto tan iyo Agosto 2006 mid kale Frank Lampard wuxuu caaw safi doonaa ciyaarta tan way saxiixaysaa cusub ee Werner oo sanadkii la soo dhaafay 28 gool u soo dhaliyay kooxda RB Leipzig Bundesliga waxa uu ahaa ninka kaaye ninka afaraad ugu goolasha badan Yurub oo dhan buu ahaa nin RB Leipzig leeyahay 28 gool u soo dhalinay ee ahaa shan toriyal weyn qaarada Yurub sanadkii la soo dhaafay ninka afaraad ugu goolasha badan ahaa marka Chelsea u yimaado Ziyech iyo aqyaar kale haysata wariyahay dhigaa uu cawad inuu waalabaan maleenaya u fiirsaya ilma yar baa loo ciyaaray Leipzig gool loo fardhinay marka Chelsea timaad maxaad ka filaysaa marka in wax badan uu sameeyo baad filaysaa iyo marka runtii Chelsea waa caawa 10 ka habeen imru iyo marka caawa Chelsea fiisashabay leedahay oo fariisashabay leedahay caawa qoliyo badan mucaarad iyo muhaafid baa caawa blue isha lagu haya saxiyada faraha badan kaliibs uu ka sameeyeen iyo waxay soo kordhiyaanba marka caawa ciyaarta waa taayo kolayba horyaalka faransiiska baa inuu xal arkayo habiis guul daradii labaad xirir baa ka soo gaartay ciyaaraha horyaalka faransiiska xalina biis marka laba laga badiyo waxay xal la ciyaarayaan nimanka Marseille oo ay aad u culadaan derbiga lagu magacaabo la kala suqii oo ah derbiga u dhaxaya Marseille iyo Paris Saint-Germain xalay wuxuu ahaa derbi la yaab loo bishiiba haddana marka hal gool ibra looga badiyay hadaba waxay ahayd xalay waxa dhacday in shan ciyaartoy roosa la siiyo oo bishii iyo Marseille oo yaani dhamaadkii ciyaarta dagaal meesha ka dhacay dartiid ba shan roosa
هل فريم بالوود السي امافي كورساوا باراديس بونداتا وبونوداتا يو نايما اي حال يريد كارلو ود السي شان روسي او لبد نعو كل عياري اي روسي لسي شان نين او لبد نعو كل عياري بريد كار خاطي ميد كل حال عيارته وحا لو بخي 10 جالا اي شان ريد كار وا دريميس لاس لا كلاسيك وي او دربي ود كا فرانسيسكا انو يحي دربي ان لو دوا كريم ميد كل ان بوخول سيديتن البرغسي و هدا وا بوخول سيديتن البرغسي ويان يا بخول إسديتر البرغسي إنشان عيارتوي روصل لغوسيو ومركل ديه جري هوريال كبيراليه ده هوريال كفرنسكا وهوريال بيرلي مركل لا إساسوا بخول إسديتر البرغسي إنشان روصل لغوسي محاو واحكا ونايمر كوتشرو وحصو مردعمين نايمر حتى وحو لا يهي وحو لحيا عيارتوي روصاكو قاتبو مدحا نعكسيي مركو مدحا نعكسيي تاس روصو بي كانتو فاربا لغوسو فيريو نايمر والا صغبتي إسو نايمر حتى كسيني وان الفارو كونساليس مركا نيمار وحو كو ايدي عيارتوك انو اساقو فاقوغي وحو لاي نيكا واي فاقوغي اذيكا الروسيك باد اركيسان ومدحانو جوك السينو اركيسان نيك واي عاي ولاي وحونا ايقو تلمامي وحاتهي ويل اي حبر دان يرنا شي حبر تيرنا ايو حبر دان ير ويل حبر دان يرنا شي باد هاي وقو يريو جيز فاقوغ بايقو سمي ولينكا مركا وان مدحكا رباح ولاي على اي حال بخول اسديتر اللي برقصين شان روسيو ومركي الله هوريالك بيراليدا وهوريالك فرسيسكا مركا وكا يوحالي ماشا عيبا كان عضيو شان روسري بيشي والاقب بديي مركا تسنا هذا حد فيري اما مركا تمانتو قاتو بيشيو سدح ليسنا لصورة هوريالك فرسيسكا سكدل دلانيسي يعني حير رقو غاديسي سنة دي لصورة فين هوريالك ايقا سكدل دلاني مركا مانتو كوشيك بيشي وحي كوشيرتا زون كالله غالة تسير بيدك ور مانتا و بيشي مانتا كالنت من ازداد بي كوشيرتا يا ليتشون استروبر باكو هوسيا ماركان مانتا كو شيغو يا بي اس جي وخي كو جيرتا زون كان لوغا لابتو سيربيدا هوريالكا فرانسيسكا بي هدا كو جيرانو حالكودو وا اسخو يحي لبا كولان باي عيارين لبا جير با لغا بديي ميدنا ما يوم دالينو بي اس جي وا كايو مانتا هدي هوريالك لوغو غبغبي هلكان سيربي بي اديان ميد كلا ايان روبن بان خالي اركايو عيارها ماركي اوغو هوريس هوريالك هولان عياراي مود 16 سنه كديب عياراي ونا عياراي كوخدا غورغين اسغو وخا اوغو دنبايس هوريالك هولان انو عيارا كوخدا كوبدا عقتا غورغين waxa ugu dambeeyay 2002 ugu dambeeyay ciyaar uu ka soo horjeeday PSV marka tan 2002 odaygii duqobay maalin wadiray ciyaaraha waan ku soo laabanaya ayaa shar ciyaaraha ku soo laabtay horyaalka Holland baa la furay ciyaar saxda uu ciyaaray caadi buu aha shar ciyaarii horyaalka Faransiiska oo horyaalka Holland baa bilaawday shar horyaalka Holland buu shar ciyaarayo markii ugu horeeyay muddo 16 sano kadib waa tan 2002 markuu kooxdan u ciyaaray shalay sadan daqiiqo markuu kaliya ciyaarin dhaawac uu ciyaartu ugu baxay أول بوايلة تم حكسو قلنا اللي عياره يا روبن داوعنا وادلة أسهرت أسو في عنو في أسو نين دليها أيو داوع دري جرين كون داوع لا مركز سو بوايلة نم حادو في ليسا نينكي لما اللحي تمسنا رويال كدب هوريال كولان شرع عياري سو دن دقيد مركو عيار داوع ما لغو سارع عيارت مركز وحويان وايلة وحلين سكفريس وحكو داو ملا مالود عيارو كفريس دنو كسو لابتيو كوحان بو عياريا marka ay robin wax weeyaan ebel baa dhaawac aan jirta balay adu waayo noqotay maxad ka qaban kartaa balay taasna waa taayo kolayba kaleysiga hadaan wax ka siinana real madrid waxa la leeyahay ciyaartooga kama vinga ay doonaysay wuxuu go'aan ku gaaray iska sii joogo kooxda renis ciyaartoogu yaa kama shalay doona buu leeyahay inaan iska diido real madrid waxa uu leeyahay go'aan baan wada gaarnay aniga familkayga waxaan go'aan sanayna iska sii joogo kooxda renis muuri maanta yaa waan ku faraxsanahay inaan go'aanka qaadanow leeyahay kaliya waxaan xooga saarayaa uu leeyahay kubada cagta kama fikiray wax kale marka ciyaartoogan markuu maqlay madrid baa ku doonaysa cunug yar waa yar shaqshigayo waa war yar wareeray waa gaaladii wanaad baa ku doonaysa yaa maxaa sameyn kartaa haddii uu dambeeyay wuxuu go'aan gaaray wuxuu yiri saacadda madrid aad dokeed baad galaysay buwaayahaaga reen si wado marka wiilka ka buu si joogi doona waxyaaba kale weyn in ciyaaraha waxa kamida baraha kooxda Chelsea ayaa ka hor ciyaarta caawa Frank Lampard waxa uu ka hadlay eedeen maalintii kooxdiisa Chelsea loo soo jeediyo ninkii club ayaa ka masiiray balse ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkaas sida lacag suuq ugu bixinayso isagana wuxuu leeyahay lacag uu gaato Alcantara uu leeyahay ya markaas bay Chelsea lacag badan suuq u fardhisay markaas maalintii wuxuu yiri club war anagu waxaan laba tartami karnaa yiri kooxna waxa iska leeyahay ruush ba iska lacag haysto badan rool ah kooxna dawlad ba iska leeyahay masiibo kala jeeday wuxuu Lampard u jeeyay wuxuu leeyahay wariyaha han waxba hanaga hinaasina ku dhaha yaa idinku waxa sidoo og waad ogtiin balrin wariye markaad gadanayseen oo lacagaha badan ku gadanayseen Van Dijk Alisson Fabinho Keita Mane iyo Salah anigu maxaan dhahnay soo shibladi ka baxayn nimayow markaa wax la gadanayo xaqiiqayn nimayow haddii wax taraysa suuqa galo ama farax naga qaadaha wuxuu ku digtay ninkii Frank Lampard ah wuxuu u jeeyay Jurgen Klopp oo maalo sheegay in Chelsea lacagaha ay bixinayso yaa aynu kooxdiisu iyo koox kale la tartami karin yaa wuxuu leeyahay Chelsea waxaan dabeecad bay ka dhigtay maalo weyn ninkii yiraahdo waxa dhahay soo kale Klopp baa dhahay Klopp wuxuu yiri Chelsea waa niman badarnoolo iska leeyahay maalinka saaran lacagaha ugu dhadheeshaa cid la xisaabtanta malaha waa lacag iska fardhiyaan Klopp wuxuu muuqday maalo weyn inuu ka masayrayo lacagaha faraha badan ee kooxdan Chelsea lacagaha suuq ku bixinayso
kooxdiisu ay laaday hal lacag lagu 29 milyan alcantara lagu soo gatay kooxdiisa laadahay oo ay doonayaan sayl alcantara ku yaraan waa inay ciyaartoy fasaxan lacagta in kaas kala baynin ku ibsan karaan ay tahay marka liverpool way ka masareen baa leeyahay kooxda chelsea lambad baan u jeeyay wuxuu yiri marka ciyaartoygeega faraha ku soo fiiqaysan idinku yaad ku soo fiiqay marka ciyaartu daldalnayseen wuxuu aad ugu yaabay club in kooxda ay ku soo 200 milyan ibsi ku bixisay chelsea marka warner kaysteen oo havers kaysteen oo ziyech kaysteen oo chilwell kaysteen lacag 200 milyan ku baxday aad buu yaabay kulan wuxuu leeyahay chelsea waxaan dabeecad bay ka dhigatay in koox halmaan lagu dhisay wax isbax wax aqool mahan buu leeyahay waxaan laga soo daldasho waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay waa armeel fariisuur kulan oo marka dadu waxayna arkayso miyadan arkin baa leeyahay marka fandaaj soo gadanaysa lacag qaali ku soo gadanaysa oo alison lacag qaali ku soo gadanaysa oo fabinho ku soo gadanaysa oo keita iyo mane iyo salax yaa ka daba hadli baa leeyahay warri isku xishow baa leeyahay caaw ciyaartan u soo fariisa oo amal weeyaan liverpool way kama seeriyaan kooxda chelsea baa leeyahay todobaadka dambe ayaa la kala bixi doonaa saxiyada cusub ee chelsea iyo championska liverpool markay ciyaaraan laakiin club waa loo jeeyay waxa la leeyahay warri ay indhahayda soo dayn wiilasha kana kowde waad uba soo ku bixiso ogay jir waxaad baad ciyaartu baa lacag ku kaysatay wax ka daba qiin lahayn ma lahayn niyow xaniyo soo yalba lidi meelaha ka qeylina waxyaabaha kale ugu miisanin u ciyaaraha waxa kamida Jose Mourinho ayaa shalay kooxdiisa laga badiyo Tottenham waxa weeye Tottenham waa laga badiyo waxa ay ahayd guuldaradii ugu horeysay Jose Mourinho way si ciyaaraha tababarnimada ka soo gaarta horyaalka kulanka furitaanka laga soo gaarta bay ahayd shalay taariikhda wayiisa tababarnimankan maalintii ugu horeysay halka ma la garaacinba guuldaro kuma noo furin wayiisa marka wallahi Mourinho waxaan ku leeyahay Tottenham ciyaaraha kaga soo bixi doontaan ku leeyahay anigu Tottenham wax la wadi kara ma ahan kooxdan 2008 koob ugu dambeysay warnimankan haddii aad u qaadato liikaba ka badan nimankan liikaba aad u qaadato cimamad weyn ay u tahay kuwan maxay ilaa horyaal maba qaadi karaane tabar uma hayaane liiga ka badan u qaadato kuwan cimamad bay u tahay marka kuwan ciiraka ka soo baxaysa Mourinho shalay guuldarin ugu furto waxa ka dhigan tahay xirfadiisa tabar uma markii guureysay guuldar uu ku furto horyaal horyaal kastaba ha noqdeen mid kale Jose wuxuu shalay ku carawday ciyaartoygiisa wuxuu yiri ma taqaanaa ya anigu maanta kamaan hulin kooxdiidu leeyahay anigu maanta lama dhicin kooxdiidu anigu maanta ma jecleysan kooxdiidu buu leeyahay kadib guuldaradii shalay soo gaartay ya war Everton wax laga qaban karin bay shalay ciyaar iska dhaafay sanadkan soo xogu badnaatay mid kale waxyaabo ugu weyn ciyaaraha waxa kamid ah ninkii Andre Pirlo ahaa wali kale ibsigu ku jira wuxuu doonayaa weeriyahan sanadka soo aadan uu la mideeyo Cristiano Ronaldo haddana waxa uu shaku hayaa uu leeyahay weeriyahan kala duwan wali waxa uu doonayaa Luis Suarez oo ilaa hadda Barcelona ay raacdaysay oo xataa kooxda ay ka saartay ya wali inuu la wareegin Morata kale way doonayaan Moise Kean Oliver Giroud adoo mid kamid wariyahanadaas Suarez Morata Kane iyo Giroud bay doonayaan waa wariyahanada ay isha ku hayaan baa leeyahay kooxda ajusta Manchesterna waxa leeyahay waxay doonayaan Madrid iyo Man City iyo Liverpool ay ku garaacaan ciyaartoyga lagu magacaabo bay si uu ciyaar kale in Mbappe oo shalay codsaday kooxda ka baxay xagga soo aadan hadaw maynaad waxa leeyahay lacag ku dhow 300 milyan ay ku iibsan doonaan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ya wa Manchester hadda 400 wal xiyar milyan ku iibsan la Jadon Sancho ayaa waxa leeyahay 300 milyan xataa way ku iibsanayaan baa leeyahay ciyaartoyga Kylian Mbappe si ugu garaacaan kooxaha Liverpool iyo Madrid iyo Manchester City marka aad bay maanaad u doonaysaa leeyahay ninkii Mbappe sanadka dambe yiri waan baxayaa caawo Chelsea ka hor baan ma taqaanaa ciyaartoygooda lagu magacaabo taariikh lambtay marka si yaab lambtay marka Chelsea ciyaarsiinaysa weeyaan anuu waan yaab muqtaxal wataan hadda marka dhawaadidin laha Chelsea xagaaga dambe saxiidooda wareersan baan ka yaab marka qaran ciyaaraha beenki daawan rabo oo Chelsea daawar waxa war waxaanu saxiyay ciyaartooda galab-galabka la yaabay jiray bariyaha u ciyaaray ya hatta waxa ku jirma taqaana taariikh lambtay ku jiray lambtay habeeg ma yaabay inaan dhahay walaal lambtay laacib weeyaan ya habeen ay lambtay soo safin arkay aba lambtay hatta lambtay yaa moodi baan niri ilaahay amarkii jirsi ilma kaba dhamaadaan miyaan niri caawa taariikh lambtay igu jirsi ku hor imaanaya kooxdiisa ku hor imaanayaayo ciyaartoygu Brighton buu hadda kamid yahay marka waxa la leeyahay caaw iska jira lambtay baa idin ka hor imaan doono hadaba ciyaartoygu Brighton taariikh lambtay wuxuu sheegay inuu cabsi ka qabin caawa inuu kooxdiisa hor jirsi ku hor imaado lambtay marka ciyaartoygu jirsi buu ahaan jiriyo January buu ku biiray kooxda Brighton marka caawa lambtay goodi baa ka hor imaanay ar jirsi ya lambtay hadda sanadka waa safeen gabar wareehana waalina wariyahay sanadka lag saxiya ku dhacay walaal caawa daawashu ciyaarta leedahay inda kale Brazil wararku waxay leeyeen United baa isha ku hayso xiiseenaysa ninkan ayaa maagu maqnaa kooxda Bayern Munich Reid Evans baa hadda doonaysa balay in ciyaartu ka qaadato mid kale Barcelona waxay ka codsatay balay wakiilka ugu caansan ciyaaraha ee Cristiano Ronaldo wakiilku waa Jorge Mendes inuu ka caawiyo saxiixa ciyaartoga Lautaro Martinez maadaama Barcelona ay ku dhibantahay kaliibsiga suuqa ninkan Lautaro Inter waxay ku doonaysaa ciyaartoga 110 milyan balse warka ugu dambeeyay Corriere dello Sport ee Sweden waxay leedahay Barcelona ayaa ka dalbatay Mendes inuu ka caawiyo ya iibka ciyaartoga lagu magacaabo Inter lagaga soo iibsanayo ninka lagu magacaabo Lautaro
لوتارو مارتينيز برشلونة وحي دونيس عيارتين شيسكا خيب كان يكتي لعاق هدبا لوتارو وكيليدي سو حتى وحي ربان عيارتوغو برشكو سو بيرو إساق حتى لوتارو عرانو برشكو سو بيرو حتى انتر وي عروتو باللي شاليو محاي لوتارو مارتينيز وكيليدي سو إني كدقان مقالة برشلون وي كلاحا جودان برشلون إن لوتارو لوغا عنقلية برشلون آد بيقو عروذين باللي مدح دا كوحدكو بدا عكتن رزوري مالكا وكيلادا حتى لوتارو برشلون بيجوغان انتر حتى آد بيقو عروتو باللي إن وكيلادا لوتارو أي برشا أوتاقان سيدي متخانا لوتارو أي أوغو قاعدين لهايين كوحدة برشا مالكا هادا برشلون وحتى وحو عطيب اللي وكيل كوين لقو مقعابو جورج منسبي وعدينو سي شيسكا كان و يعني ما تخانا خيب كان نقضو ميدا كالين كالين رادو بيان جبال السي بل هي سيل وركو ايليهن لمبرك سديداد اي كوخدا برشلون و كتري ارتور ميلا و عيارتوغو لمبرك كان و حران دونا بل هي عيارتا اربعة اي برشلون عياري دونتا كوخدا جيرونا و حران دونا بل هي لمبرك ايد و حران دونا ايو كمي دا لمبرد غروسو حكي وقتي سي كوخدا روما مركا بيانج او برشي كو سو بيري و حران دونا لمبرك سديداد و كتري نكي ارتور ميلا بل هي ayaari wanaagay taa wixii war soo karra barnaamijkeena soo gordhow ee update kama ku soo qaadato 9 nabadgalyo.